سياسي عبد القادر علي وبسيو او كميدا سياسيين تا سومالي لان انتا بادن نكاها اللا عرمها برشادا ايا ماان تا كاها اللي حانون كاشيب بيوت كاو قد لا عاي قار كميدا قبلا دا سومالي لان شدو كارينا واحا او كاها اللي سحر برر كمان بماان تا كدن بيسا كاسي تريا اي كتر قدهان با سومالي لان سياسي او كاها اللي ايا واحا وري دون اينا كاها اللا واحا ويان عدو رادن اما كا رونتي قد لا عاي ودن كا اي سببين روابك iyo abaarihiiba labadaba ay sababeen cudurradaas oo u badan shuban biyood waxa kala hor soo raaca ayadana nafaqadarro wax la yiraahdo runtii oo dadkii waaweynaa iyo labada caruurtiiba ku dhacday waxa kala soo raaca gaajo waxa kala soo raaca hoylaan waxa soo raaca hulaan marka waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha Soomaaliland ganacsatada iyo xukuumadda iyo shacabigaba inaanay gurmadkii hore ay u wadeen inaanay barida dhulka dhigin ee ay sii laban laaban gurmadkoodii waa sixir bararkii wixii la oran jiray oo aad moodo maanta in ay dadkii iskala qabsadeen ama xukuumaddiiba aanay wax badan aanay ka qabanin ayaan doonayaa iyadana inaan ka hadlo runtii waxaad moodaa dadkeena dhaqan iyo caado xun bay leeyihiin waxbay soo qaadayaan arrin baas ku soo gudboonaya dabeetana waa laga hadlayaa maalin baa laga hadlayaa ama laba maalmood baa laga hadlayaa dabeetana sidii sooraha ayaa arintaasi ay dameysaa sixir bararka maalin baa laga hadlayaa ama maalmo waxaad moodaa dadkii imanka inay iskala qabsadeen oo arrinkeenu uu noqday dhaqankeennii oo ah sidii sooraha inuu iska damo runtii dan yarti way dhimatay yacnii meel xun bay maraysaa xaaladdu waxba way iibsan kari laayeen dadkii jilicsanaa waxaan leeyahay anu hal su-aal baan isweydiiyaa waxaan leeyahay xukuumaddu ma arrinkan ma waxbay ka qaban kari weyday sixir bararkan oo taagteeda u run sheegtay mise way daawanaysaa oo ogaal bay ka tahay haddii ay taagteeda u run sheegtay waxaan leenahay talada waa la warwareejiyaa warka nimaan loo dirin baa sidabay soomaalidu ku mahmaadaa arrinkeeda horena waan uga hadlay barnaamijkeedana waan ahaynaa lagaga bixi lahaa sixir bararkan wixii hoos loogu dhixigi lahaana waan ahaynaa talada waxaa naga siisa baan leenahay xukuumaddu ama ha qaadato barnaamijyada aan usoo jeedinayno insha allahu tacaala waayo annaga barnaamijyadeeda waxaa ka mid a oo buuggeega ku qoran haddii ilaahay xilkan ugu guuleeyo in bilo gudahood aanu ku gaadhsiino $100,000 $300,000 ilaa $400,000 waxaa kaloo ka mid a barnaamijyada haddii ilaahay yidhaahdo oo ilaahay xilkan ugu guuleeyo inaanu labada shay ee dadka baabiya inaanu aada ula dagaalano oo ay ka mid yihiin qabyaaladda iyo gaajadu taasoo insha allahu tacaala annaga barnaamijyaga ay ka mid yihiin ilaahay maalinta xilkan ugu guuleeyo inaan labadaas la arkin oonu labadaas insha allahu tacaala baabiin doono qabyaaladana cadaalad baa ku filan oo cadaalad haddii la helo qabyaaladda way tagtay gaajadana dhaqaalaa ku filan oo haddii dhaqaale la helo oo waddanku horumar gaaro gaajo iyo faqurkuna waa tegayaan insha allahu tacaala waxyaabaha barnaamijka ee ku jiray ka mid tahay waxaan leenahay xukuumadda waddanka lix jecla naga haysa taladeediina waanu haynaa haddaan la rogrog baan helin baa la yidhi haddii ay arrinkan aada u taag laadahay in badanna waan ku soo jeedinaa wax naga sii baanu leenahay talada taasaan kaga gudbayaa haddii ay tahay arrintan wax ka yacni aad daawanayso oo aada leedahay kaa tahay yacni daawasho kaa tahay inaad dadka ku daawato sixir bararkan waxaan leenahay waxay tidhahdaa soomaalidu nin gabyaabay wuxuu yidhi nin dhirbaaxo quureed dugsaday dhaqayadeed maaliye dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid waxaan ku leenahay biyuhu godkaagaba way kugu soo geli haddaanad iska moosin way kugu soo gelayaan waxaan leenahay haddaad isleedihin idinku dollar baa qaadanaysaan oo danyartii dan kama lihidin oo dollar baa mushaharkiina qaadanaysaan oo ku liqliqaysaan waxaan leenahay godkiina idinku soo geli doonaan ku suga baan leenahay hadday daawashada ka tahay ha laga baraarugo ha laga kaco waxaa ka qaban kartaan ka qabta haddii wixii aad ka qaban kari weydaanna annaga talada qaybteeda naga siiya baan leenahay annaga ka qabanina insha allahu tacaala barnaamijkeedina hayne taa intaasaan kaga gudbayaa ta kale insha allahu tacaala waxaan doonaya hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo waxaan leeyahay soomaalida aan uga digaya iyo xukuumadda iyo golayaasha iyo maxay hayto asxaabtaba in dadku in laga daayo hadal aan laabta jirin in laga joojiyo dadkan hadal aan run ahayn oo beena oo dadka lagu maaweelinayo in dadkan maanta waxay u baahanyin isbeddel dhaba oo runtii yacni horumar iyo hiigsigooda ka run sheega baan insha allahu tacaala dadkan maanta ay u baahan yihiin waxaan leeyahay dabaylihii isbeddel way taagan yihiin
عالم كوارك إنسان هالك يمر يسوع إن جانا وحلا ينقف في اليمن تا سيدنا وكيني لا ينتهي الشعب كن هاي إسبدل رن أه أو تب أه أو إن شاء الله تعالى إن بدنا إنه كتها مني أيان إن شاء الله تعالى أيضا الله ينقف في اليمن لا هي وأنا وقت جيني وحلا يهالجا كعو وحلا قبسان كرو يندب لوري جانا هالقبسان حمسة كام حسين ستار تي في هرجيسا.